wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliland ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka abaaruhu saameeyay inay ku dhaqan deegaanada bariga Soomaaliland. Sida faahfaahinta warkan ay noogu eegayo wariyahayaga Faisal Yuusuf Kacaan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada haye kulmiye Jaamac Ismaaciil Ciige Jaamac Shabeel ayaa ka hadlay qabsoomidda doorashada iyo abaaraha ka jira gobollada bariga Soomaaliland. Waxaan u sheegay in xisbi ahaan aanay jeclayn dib u dhac ku yimaada doorashada. Doorashada si xun u sheegay waqtigeedu ay taagan tahay dalka la xaalad kale ka taagan. Ingiriisku waxa ku maamahan member voice and good spouse. Bilaadigu waxa ay dhahdaa sida ay yeelo ilaahayna xagga dambu dhiga. Abaar bayna haysa. Haddii abaarta ilaahay iliga jabiyana oo ilaahay roobka inoo shubana, doorashadu way qabsoomi doontaa. Annaga u diyaara, annaga jeclayn in wadhay lagu daro. Wendy in lagu daro meel jeclay. Madaxweynahaanu golay wendy in lagu daro. Annagoo xisbigii aanu golay wendy in lagu daro. Laakiin haddii ilaahay inaga jabi waayo abaarta, tii bil-aadmigu meeshay ka baxaysa, taa ilaahay baa loo hoggaansamaya. Taa ilaahay ee loo hoggaansamaya waqtiga ay dadku uu ilaahay roobku shubeen, waqtiga ay dadku coday karaan ayuubay noqonaysaa. Hadday sateenna tahay waa 28 March, ta ilaahayna isaga og saacaddu ka dhugu baynu arkaynaa. Abaarta hadduu ilaahay naga jabiyana waa alxamdulillah, hadduu jabi waayna waa rabbalcaalamiin, laba jeer baynu ku shukriyeynaa. Dadku u baahan yihiin in loo gurmado, in wax la tara u baahan yihiin. Iminka durbo xoolihii waddanka kalabar baa dhintay, kalabar baa meesha ka baxay. Xataa gurmad kale imika la dirayaa, waxa weeye siduu xooluhu say u badbaadaya way adagtay. Marka maaha saacaddii ay doorsad ka sheekeynayeen ma joogin, saacaddii gurmadka dadka laga sheekeyn lahaa. Dadka doonsana kuwa codaya way dhimanayaan, horta badbaadi. Khaalid Ibraahin Cabdi, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.